asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu kula wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa qubanaha wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna waa qeyb kale oo xiiso badan qaybtan macluumaadkaan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya huwanta cadowga ah ee gobolka asool dagaalada ka wada kardarada inay soo weerareen si aan loo dabaaldegin oo mdaxweynaha qaranka somalilan oo soo bandhigay sida loo xasuuqay kooxihii hubanta ee laas caanood ku sugnaa dolatuskii siddeed iyo tobankii mey oo argagax ku abuuray shaqhsiyaadka ka xun horumarka somalilan waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal macluumaadkii ugu dambeeyey ciidankii hiil harti oo ka guuray fariisimihii duleedka magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sol dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qeybtan fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna youtube-ka ee qubanaha wararka waxaan ka codsanayain sasrbka noo saarto gambalelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno aad baad u mahadsantihiin iskusoonoqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiib ayaal waxaan qaybtan guud ahaanba ku dul istaagi doonaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda barakaysan ee somaalilan oo saacadihii lasoo dhaafay shir jira idku qabtay gudaha magaalada hargeysa ee maamulka somaalilan ayaa soo bandhigay sida loo xasuuqay kooxihii huwanta ee laas caanood ku sugnaa saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyada oo sidoo kale dhoolatuskii siddeed iyo tobanka mey uu argagax weyn ku abuuray garaadada beesha dhulbahanta oo haatan markaasi jaan iyo cidhib meel ay dhigeen la la' yahay shakhsiyaadka ka xun horumarka somaalilan ayaa sidoo kale la sheegayaa in dhammaantood loo taxaabi doono xabsigana ay markaasi liinta ku cabi doonaan iyadoo arimahaasi ay jiraan ayaa sidoo kale ciidankii hiil harti gebiahaanba waxaay ka guureen fariisimihii ay markaasi kaga sugnaayeen duleedka magaalada lascaanood ee xarunta gobolkasol madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan ee somalilan mudane muuse biixi cabdi oo warbaahinta la hadlay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu faah-faahin dheeraadah ka bixiyey sida ay markaasi ugu guuleysteen ciidanka geesiyaasha qaranka somaalilan ideed iyo tobankii mey iyo sidoo kale maalmihii ka dambeeyaba سيدا اي أمان او اتكيان امان او مركسي عيدا كاللوغا مهد عليي سراكيل ايا سيدا كاللا دلع سيي ساعديه لصور دافي او مركسي اي غيبكي يهين نوح تاني ايا سيدا كالا مهد عمباشي ايا سرا كيل كالا او دائرة كوا او مركاسي اي لاغو تلمامي اينا يهين جي سيال نفتو دا او خوري خرن كاسو مالي لان مدحوناها سومالي لان مدانا موسبيحي عدي او ورباهين تسيدو اي كوي ديان sida ay ciidanku ugu suurto gashay inay gacan birah ku qabtaan gobolka sol ayaa waxa uu sheegay in lagu gaaray daacadnimo iyo sidoo kale in shacabku ay markaasi ku kalsoon marka si ka yihiin dowladnimadooda waxaa sidoo kale a, wadnaha markaasi jaray sida la sheegay dabaaldegaasi doolotuskii ay ku soo bandhigeen ciidamada milateriga qaranka somaalilan garaadadii beesha dhulbahanta oo haatan markaasi jaan iyo cerib la layahay halka ay markaasi dhigeen waxaa sidoo kale si guul ah markaasi ku soo idlaaday sida uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan mudane muse biixi cabdi ee munaasabaddii siddeed iyo tobanka mey xubnihii markaasi kaalinta weyn ku lahaa inay ka mid yihiin ciidamada qaranka ee soo majeystayaasha magaalada laascaanood ayaa lagu soo bandhigay ee xasuuqa markaasi loo geystay maalmihii loo diyaargaroobaye munaasabadda siddeed iyo tobanka mey xubnihii markaasi qaska iyo fowdada ka wada halkaasi iyo casharka xoggan <imitation> ee loogu dhigay furmihii dagaalka shakhsiyaadkii gacanta lagu soo qabtay ayaa sidoo kale xukuumadda somaalilan waxa ay sheegtay in dhowaan markaasi la soo taagi doona cadaaladda waxaa ka mid ah xubnahaasi saraakiil sarsare oo markaasi uu ka mid yahay cabdimadoobe oo haatan ay suurtagal tahay in lagu qabtay dagaaladii markaasi toddobaadyadii ee loo diyaargaroobayay munaasabadda sideed iyo tobanka mey ka dhacay duleedka magaalada las caanood ee xarunta gobolka sool cabdimadobe ayaa mudooyinkii lasoo dhaafay markaas e warkiisa lalaaa iyadooo sidoo kale ugu dambeynti la xaqiijiyey in markaas lagu qabtay dagaaladii xoganaa ee ka dhacay aaga galbeed ee magaadanood e aiyaadkaasi ayaa sidoo kale xubnihii marka lala qabtay waaa kamid ahaa saraakiil kale oo markaas la sheegay inay qeyb weyn ka qaateen dagaaladii iyo foodadii mrlaga sameyey gudaa magaadaanood e yar ayaa la sheegay in xabsidaain lagu xukumi doono halka kuba kalena markaasi laga masaafurin doono degaanada somalilan sida ay markaasi nala wadaageen saraakiil markacadlasoo dala adlaqbawarmadaxweynaha e, somaalilan ayaa sidoo kale soo bandhigay inta uu shirkiisjiraaid u guda jiray xasuuqa loo geystay kooxihii hubanta ahaa ee ku godoonsanaa gudaha magaalada las canood iyad sidoo kalemy dhtukii markaasaysameyeen cidamada uu si weyn markaas argagax ugu abuuray shakhsiyaadkii markaasi sida weyn uga xumaa horumarka ay markaas somaalilan ku tallaabsatay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidankii hiil harti ay haatan guud ahaanba ka guureen fariisimihii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyagooo la sheegay inay u jihaysteen aagga markaasi galbeed oo haatan markaas la sheegay in ciidankaasi looga daba tagi doono beesha dhulbahante ayaa haatan kenya jabtay dagaalkii iyo dullaankii ay ka waday gudaha magaalada laascanood waxaana haatan markaasi gabagaba ku dhow dagaalkaasi oo la sheegay in lasoo afjari doono ee maalmaha soo aadan sida uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan ee somaalilan mudana muuse biixi cabdi muuse biixi waxa uu sheegay in dhammaan shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dagaalkaasi xabsi daa'in lagu xukumi doono sidoo kale somalilan ayaa lacago fara badan duldhigtay garaad jaamac garaad cali iyo shakhsiyaadkii kale ee markaasi kala tirsanaa ee isbahaysiga markaasi lagu duminayey magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana uu sheegay in ciddii soo qabata garaadka markaasi la siin doono lacag malaayiin dollar oo markaasi lagu abaalmarin doono garaad jaamac garaad cali ayaa la sheegay inuu haatan markaasi ku dhuumaaleysanayo gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho waxaana loo diray sirdoon markaasi ee ka tirsan somaalilan oo haatan baadigoob xooggan ku haya shaksiyaadkaasi sidii xabsiga loo soo dhigi lahaa madaxweynaha puntland ayaa waxa uu si cad markaas u sheegay inuusan damaanad qaadi karin ammaankooda xubnaha guddiga soddon iyo saddexda ee haatan markaas baadigoobka xoogan ay ku hayso xukuumadda somaalilan taa baddelkeeda waxa ay sameeyeen in ay haatan markaasi ku noolaadaan magaalada caasimadda ee muqdisho oo markaas la aaminsan yahay in looga daba imaan doono xubno badan oo markaasi ka tirsan s a c beesha dhulbahante ayaa la sheegayaa in haatan markaasi ay yihiin gacanku gambad iyadoo sidoo kale xubnihii kale ee markaasi hubka ee markaasi tirada yar haystana haatan ay markaasi qorsheynayaan in ay markaasi hubkooda gataan oo gebihaanba isaga baxaan dhulka s ac iyagoo ka cabsi qaba in ay galaan gacanta birta ah oo ciidanka milateriga soo majeystayaasha ah ee somaalilan oo haatan markaasi howlgallo kala duwan wada oo lagu soo qabanaya shakhsiyaadkaasi fowdada ka waday gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool si guud shirkii jaraa'id ee madaxweynaha somaalilan ayaa waxaa si aad ah markaas uu u qabsaday baraha bulshada isagaoo sidoo kale sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee shacabkii ka barakacay gudaha laascaanoodna loo soo celin doono oo markaasi noloshooda caadi ay ku soo laaban doonto booqasho tariiqi ah ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in uu laascaanood ku tago madaxweynaha somaalilan iyadoo oo ammaankana si weyn haatan markaasi loo agaasimay guud ahaanna saaxiibayaal waanaga inta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda wararka ee qubanaha